magaalada joogna maanta waa wabxo muddo dheer cadow oo gacanta ku haystay ma rabaan qodobad badan hadda inaan ka hadlo dadka deegaanka oo dalkan u dhashay waxaan dareemaa in dhammaan hadda magaalada ay ka wada maqan yihiin oo cadow oo ka qaxi oo qof ku noolaa karta aysan jirin oo hadda magaalada bannaankeed ay wada joogaan horta dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka oo deegaanka joogo inay magaalada kusoo laabtaan dadkan deegaanka joogo waa dadka walaalihiina oo ini soo gurmaday oo nin walba in hebel loo yaqaano oo dad xoola iyo gaalo in kusoo duushay iyo dad inay xoolihiina qaataan u socda meeshaa ma joogaan dad meel u laabahaana ma jiraan waxaan dareemaa dadka qaar inay isleeyihiin magaaladii waa la yimid waana laga noqahaa waxaan noqday nin aana dhulka lahayn laakiin nin dhulka leh meel u laabto ma jirto dadkan socdo waa dadka magaaladan lahay oo dhulkan ku dhashay oo qaarkood guryahan ay degan yihiin oo waalidkood aad tihiin dhammaanteen dad saasaan nahay dad meel u socdo ma lahan magaaladan cadowgu boqolkiiba boqol waxaan gaarantii u sii haynaa in cadowga laga difaacdo intana laguma ekaan doono hadduu alla yidhaahdo inshaa allaah meelaha kale oo inka haystaan oo ay ku sugan tihiin oo hadda noogu dhadhow sida u dhaqsaha badanaa lagu soo gaara hadduu alla yidhaahdo inshaa allaah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka sinaba looma kala harayo ayadoo nooc walba loo isticmaalaa laakiin waxaa ogaatiin nimanka dhulkan qabsaday oo ku habsaday qaab jilcan kuma imaano xoogay ku yimideen xooggaas ay ku qabteenaa looga saaraa haddana cashiro kulul waa loo soo dhigay waxna waa soo arkeen hadda inta hartana waa la dhammaystira haddu alla yidhaha insha allah waxba ha cabsanina mar nimanka niman jilcan waaye dadka shacabka bisay ka adag yihiin inay madax ka garaacaan oo xoolihiinna ay qaataan oo gabdhihiinna ay wataan oo adinka ina bahd dilaan oo sharaftiinna iyo magaciinna ay tirtiraanay u socdaan waana hadda waaba tirtireen ba haddase ay ku socoto maxaa yeele waxaan ka dareemaynaa magaaladan weyninka ay qabto inuusan maanta hal qof uusan ku jirin wax inay hara ma jiraan waxaa la rabaa qofka bini aadamkan intuu nool yahay sharaftiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa inuu ilaalsado sharafna meesha ma jirto haddii gurigaagii aa ku nooleed oo ilmaha aa ku haysatay inta lagaa bixiyo lagu yidhahdo duurka u bax ma soo geli kartid duurka markaa gashaan inta lagaaga daba yimaado xoolahaaga lala baxo ayadana aan lagaaga sii harin beerta aad tagtay lagu yidhaahdo falama kartid marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabayhaa walaalayaalow magaaladiina kusoo laabta dadkan waa dadkiinni shacabkii walaalihiin waaye qof meel inkaga socoto ma laha inta hartana waa dhammaystirinaa biidnillahi alkariim dowladdana waxaan rajaynaynaa inay ayadana boqolkiiba boqol sii garab istaagto dadkan waxa ka maqana loo dhammaystira haddu alla yidhaha insha allahu